بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنا ونكسن صاحب يال ميل والبهدوني ذا كجوكتان وحتكسو دواتان ورركي قدام بي الدقالك قبل كبريقة دحكا السعودة لكن انت بدن برنامجك وحكسو قادان دونا ماملكو قميستها الدقية ميت كاميدا حرومة أي ليدا هاي دولة دوادك روشكا إيو دولة دوادك روشكا وسكرو لغو جوابت الدقيمة لغو قادة قوبا إيو أي ليدا هاي هدابا إسرائيل محيق الدقينة حرومها دولة دوادك روشكا سورة قلسة مطا هاي دولة دوادك روشكا إن عرض أي كقادة درات الدقال كان أي كوبيرتو maxay Israa'iil inta caroote u duqeynaysaa yani guryahaas iyo saldhigyadaas ee dawladda wadanka Ruushka ay leedahay maxay tahay goobta ay sida weyn ugu caroodeen dawladda wadanka Ruushka ee Israa'iil ay duqeyso iyo halka ku tiilay iyana barnaamijka ku soo qaadan doona intiisa badan iyo taageerada dawladda wadanka markaas Ruushka ee dhinaca wadanka Iiraan aad baad u mahadsantihiin iyo haddii dagaalka inuu waji kala yeelan karo maxaa yeelay marba haddii Israa'iil iyo Mareykanka ay duqeeyeen mid kamid ah xarumo waaweyn oo ay leedahay dawladda wadanka Ruushka waxa ka soo dhawaada sidoo waranayo telefishinka la yiraahdo RT ay leedahay dawladda wadanka Turkiga mid kamid ah xarumaha waaweyn oo waliba dawladda wadanka Ruushka ay si weyn u ilaalsato oo ku tiilay wadanka Lebanon ayay duqeeyeen markaas maamulka gumeystaha Israa'iil telefishinka la yiraahdo RT laga leeyahay dawladda wadanka Turkiga ayaa sheegaya in Israa'iil ay si weyn u duqeeyeen xarunta dhaqanka ee bartamaha ee dawladda wadanka Ruushka waxaana la warinayaa xaruntaasi inay ahayd mid markaas xarun dhaqan oo dawladda wadanka Ruushku ay ku leedahay markaasi wadanka Lebanon waxaana lagu duqeeyay xaruntaasi ay ku talay magaalada la yiraahdo Nabith ee ku taala koonfurta wadanka Lebanon warka soo baxay dawladda wadanka Ruushka ayaa lagu yiri waxaan si weyn u cambaaraynaa isla markaana aan u aragnaa markaasi daadaansi aan la aqbali karin iyo gardaro inteeda la eg in la duqeeyo xarunta dhexe ee dhaqanka dawladda wadanka Ruushka oo ku taala ayaa la yiri bartamaha wadanka Lebanon taasi ma qaadan karno waan inay si degdeg ah uga jawaabtaa maamulka gumeystaha Israa'iil ayuu yiri markaas agaasimaha xaruntan oo la yiraahdo Asadiya la yiraahdo dawladda wadanka Ruushka waa markii ugu horeysay oo tani markii uu dagaalka qaraxay maamulka Israa'iil ay weerar noocan oo kale ku qaadaan xarun ay leedahay dawladda wadanka Ruushka marka khubaradu waxay leeyihiin xaruntan sababta loo duqeeyay ee Israa'iil u duqeysay ilaa iyo hadda ma cad laakiin waxa loo badinayaa suurtagalnimada in markaas ay fadhiyeen khubaro dhinaca dawladda wadanka Iiraan loo tuhmayo halkaas oo Israa'iil ka walwal qabtay in lagu jaajusayay waxa kale dhici kartayna maadaama dawladda wadanka Ruushku ay si weyn u qiratay dagaalku inay dhexdhexaadka ahayn isla markaana si dhab ah u la jirto dawladda wadanka Iiraan hadalkaasna uu sheegay danjiraha dawladda wadanka markaas Ruushka u fadhiyay magaalada London in markaas dagaalku Israa'iil ay doonayso inay ballaariso ra'iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa isagoo si weyn uga caraysan taageerada dawladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay u fidinayaan arintaas waxa leeyahay waa mid kamid ah waxba si weyn ay uga carootay dawladda wadanka Ruushka duqeyntan aad ay uga carootay Ruushka Israa'iil ilaa iyo hadda faafahin dheeraad kama soo bixin xaruntan markaas dhaqanka waliba sida muuqaalka ka muuqanaya waa magaalo ayaa la oran karaa waa guryo waaweyn oo isdaba yaala taas oo la warinayo in la dhisay sanadkii 1900 ilaa iyo 73 xilligaas oo la warinayo ee gobolka bariga dhexe in dagaalo culus oo Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Carabeed uu socday inuu markaas ka socday gobolka bariga dhexe xaruntaas waxa laga soo raray xilligaas magaalada Dimashq ee caasimadda wadanka ee Suuriya dawladda wadanka markay jiray Ruushka in hadda xarumaheeda la duqeynayo waxa la leeyahay Israa'iil waxay qaadaysaa tilaabooyin iska turnimo waxayna rabtaa in dagaalku ay soo geliso dawladda wadanka Ruushka guud ahaan ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa la leeyahay ma arkaba mustaqbalkiisa illa dagaal in lagu jiro mooyee haddii dagaalku qaboobo waxa uu arkay isaguna in maxkamadda la soo taagan doono maxaa yeelay dacwadaha loo haysto iyo sida gudaha Israa'iil looga nacay laftirkood ayaa ka dhigan mid kamid ah culaysadii ugu adkaa ee uu ra'iisul wasaaruhu wajahayo laakiin waxa la leeyahay haddii duqeyntan aanay si degdeg ah uga jawaabin maamulka gumeystuhu way noqon doontaa xaalad in dawladda wadanka Ruushka iyadoo dagaalka si dhab ah u gasho dawladda wadanka Ruushka waxay leedahay xaruntaasi waxay ahayd xarun bani aadantinimo oo si weyn looga taageero hay'adaha gargaarka sidoo kale tuna lagu ixtiraamo laguna keediyo waxba ku saabsan dhaqanka iyo markaas ilbaxnimada bani aadanka la xiriira sababta xaruntaasi loo duqeeyay ma garan karno laakiin waa laga qomameyn doonaa ay ku hanjabaysaa dawladda wadanka Ruushka arintan marka waa arin si weyn loo hadalhayo isla markaana hadalhayn culus dheelisay iyadoo dawladda wadanka Mareykanka iyaduna ilaa iyo hadda aan ka hadlin dagaalka 12 maalmood oo marayo oo kaliya xaruntaas oo ay dawladda wadanka Ruushku leedahay oo la og yahay in Iiraan ee markaas Israa'iil ciidankeeda militarigu ay duqeeyaan waliba ay dhulka dhigaan waxa la leeyahay Ruushku wuxuu ku tilmaamayaa daadaansi aan marna la aqbali doonin ma moodaa marka dagaalka saddexaad ee dunida si sibqa in lagu galayo Israa'iil saad moodayso inay go'aansatay waxa la isku ogaayay in la dagaalamo dawladda wadanka Iiraan hadda waxa la bilaabay in la duqeeyo goobo ay leedahay dawladda wadanka Ruushka hadda Ruushka goobahan oo kale lagama kaftamo marka waxa laga yaabaa
yaaba baa laleeyahay dagaalku si dirqi ah in lagu galo dagaalka saddexaad ee dunida madaxweyne Donald Trump isaguna waxa lagu leeyahay isagii Netanyahu si weyn hadda inay isku maandhaafsiin maxaa yeelay dagaalka la galay hadii lagu fashilmay ee tiro badan ayaa imaanaysa eedaas ku saabsan adiga muslimada nooga wacan anigu ma aha waa adiga maxaa yeelay waxa lagu leeyahay goobaha shidaalka ay duqeynayso oo ku yaala wadanka Iran ee Israel ay duqeynayso ayuu Donald Trump ka digay wuxuu leeyahay hadii aad goobahaasi duqeynayso Iran jawaabteeda looma adkaysan karo waxa kale ina jirta saldhig military oo ku yaala markaas meel u dhow saxaraha naqab oo isaguna inta badan diyaaradaha halista ah dawladda ama maamulka gumeystaha iyo dawladda Mareykanku ay leeyihiin in la dhigayo saldhigaas oo la leeyahay waxa uu ku agyaalo hubka nuclearka oo 24 saac la soo dhaafay si weyn u duqeeyeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iran taa laftirkeeda waa fariin oo hadii aad si duqeysan goobaha shidaalka la socdo hubka nuclearka goobtu idin yeela waan ognahayo inaguna halkaas aan duqeynayna marka Netanyahu waxa uu diidayaa sida la leeyahay in markaas Iran iyo Mareykanka ay wada hadal galaan marba marka ka dambayso marka waxa uu qaadaya tilaabooyin si weyn looga caroon karo waxaana kamid ah in weerar lagu qaado dhismooyin ay leedahay dawladda wadanka Ruushka ma aha tilaabooyin fiican waana mid kamid ah in laga yaabo dawladda wadanka Ruushku si weyn in ay uga carooteen ay hubaal tahay marka haddii dawladda wadanka ay Mareykanka iyo maamulka gumeystuhu ay ka soo bixi waayaan warar looga garaabayo duqeynta lagu kacay gurigan ku yaala bartamaha wadanka Lebanon waliba xarunta dhaqanka ah dawladda wadanka Ruushka ay caraka muujinayso waxa laga yaabaa in si dhab ah u qaadato dawladda wadanka Ruushka iyaduna ay argoosi ku qaado maamulka gumeystaha Israa'iil darbabada dagaalka uu noqdo mid u dhaxeeya reer galbeedka oo isku dhinaca iyo dawladda wadanka Ruushka iyo Iran iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi marka dagaalkii saddexaad ee dunida si dirqi ah in lagu galo ayay u badan tahay arintan waxa la leeyahay maamulka gumeystuhu si weyn ayay u daneynayaan dagaalka inuu faafo oo uu gobolka ku faafo hadda waxay si weyn uga careysan yihiin wadamada Carbeed oo waliba ilaa iyo hadda Iran ay si cajiib ah u duqeynayso meelaha ay ku dhumanayeen saraakiisha iyo danjirayaasha Mareykanka ee dheelada iyo guryaha caadiga ah ayay si weyn uga careysan tahay Netanyahu iyo xulafadiisu waxay jeclaan lahaayeen carabtu inay dagaalka galaan dabadeedna dagaal halaag oo dhaco isaguna laguma ilaabo in wax loo qabsado dagaalkii saddexaad ee dunida inuu isagu u sharaxo waxa uu doonayaa inuu buuxiyo kaalintii Hitler ka baxay sanadkii 1945 marka hawshu way adag tahay ayaa leeyahay dhinaca kale dawladda wadanka Jarmalka ayaa iyaguna niyad jab ka muujinaysa weerarka iyo dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe waxayna ku talinaysaa in si degdeg ah dagaalkaasi loo soo afmeero Jarmalka waxa uu kamid yahay wadamada sida indhalaanta ah u taageeraya dawladda wadanka ee Mareykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil dhawaantan xitaa waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha wadanka Jarmalka marna inuusan markaas dhexdhexaad ka noqon karin dagaalka waxaana uu sheegay Mareykanka Israa'iil inuu barbartaagan yahay arintan marka waxa la leeyahay xaaladda marba marka ka dambayso way si adkaanaysa waxa kale iyana dawladda wadanka Jarmalku ay leedahay shidaalkii dabcan horta dagaalkan dhacay ee Mareykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay Iran ku qaadeen Ruushka fursad culus ayay u noqotay dabcan dawladda wadanka Mareykanka ayaa amar ku bixisay in la fududeeyo cunaqabateyntii la dul dhigay shidaalka dawladda wadanka Ruushka waxaana wadamada reer galbeedka lagu amray wuxuu inay ka qaataan xogaa cunaqabateynta inay dibciyaan maadaama iyagu ay hadda halis ku jiraan dhinaca kale marka Donald Trump waxa la leeyahay in hadalkan uu jeediyo oo uu leeyahay waa in la khafiifiyaa cunaqabateynta saaran wadanka Ruushka shidaalkiisa iyo gaaskiisana waa inaad iibsataan waxa ka wada inuu sanbaato ka diyaarsanayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin aqalka Kremlin ee laga maamulo wadanka Ruushka afhayeenkiisa Dmitry Peskovna waxa uu sheegayaa in si weyn oo markaas dalabkooda u kordhayo gaaskooda iyo shidaalka dawladda wadanka Ruushka wadamada reer galbeedka ee Ruushka cunaqabatay ayaa hadda 5 sano kadib iyagii doonay inay qaadaan cunaqabateynta Ruushka ku soo rogeen iyada oo dhaqaale burburka iyo halaagii Ruushka lala damacsaneen aan ahayn iyagu maanta naftoodu ay halis ku jirto marka waxa la leeyahay sheekadaas aad bay u culus tahay dawladda wadanka Ruushka hadda dagaalkan faa'iido badan ayaa ugu jirta la leeyahay waana sababta waxa la leeyahay waxaan markii hore waa la qorsheeyay oo Iran inay fasaxdo oo kaliya maraakiibta dawladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi in yar oo reer galbeedka ka tirsan oo ay Spain kamid tahay ayaa wax la yaabay noqotay marka sidaas daraadeed waxa la leeyahay dhan walba dawladda wadanka Ruushka waa cid kaliya si غير العادي uga faa'iiday weeye dagaalkan gobolka Bariga Dhexe ka soconaysa la leeyahay marka wadamada Jarmalka dabcan iyo reer galbeedka intooda badan Ruushka cunaqabateyn isku dhigan marka hadda waxay leeyihiin waxaan qaadina cunaqabateyntii aan saarnay dhinaca iyo wadanka Ruushka si aan u iibsano gaaskiisa iyo saliidiisa laakiin dawladda wadanka Ruushka arintaas maxay ku diidaysaa dhaqaale tada badan bay ku helaysaayeen dhinaca kale wadamada reer galbeedka iyo Ukraine waa ku kala guureen marka arintaas sheeko cajiib ah weeye waxa dawladda wadanka Mareykanka oo iyaduna war soo saartay sida uu warinayo telefishinka la yiraahdo RT ee dawladda wadanka Turkiga laga leeyahay waxa uu war xoog leh ka soo baxaya gantaanki lagu
duqeeyay caruurtii reer Iiraan maalintii Sabtida ee 28 bishan February 2026 lagu duqeeyay gantaalkaasi waxa uu sida la leeyahay gantaalka la yiraahdo Tom Hawk ayuu ahaa waxa uu masaafadiisu gaaraysa gantaalkaasi sida la leeyahay ilaa 1500 kilomitir marka caruurtaasi markii hore waxa la warinayaa in ay duqeeyeen Israa'iil ayaa loo mareynay laakiin hadda waxa cadaatay in dawladda wadanka Mareykanka ay duqeysay gantaalkaas la yiraahdo US Tom Hawk lagu duqeeyay ayaa la weeraraya marka waa idin hawl kale oo cajiib dawladda wadanka Hungary ayaa iyaduna dood weyn ka keentay in markaasi wadamada reer galbeedku ay guud ahaan qaadaan cunaqabateyntii wadanka Ruushka si baytiri loo iibsado shidaalka iyo saliidda wadamada Yurub adinkuna u noolaataan waxay diidan tahay cunaqabateynta bar la qaado laakiin waxay ku leedahay iyadu guud ahaan cunaqabateynta waa inaad qaadaan si dunidu markaasi ciqaabta dhaqaale iyo culayska midowga Yurub hadda wajahayo uu uga baxo wagaag warbixintan halkaas ayayna ku eg tahay xaalad aad iyo aad u culus tahay marba marka ka dambeeyay waxaad moodaysaa meeshii balaqac ka tiraa waxa la yiri qolay bishaaro u tahay marka hadda waxaad moodaysaa dawladda wadanka Ruushka si weyn inay uga faa'iideeyeen dagaalkan lama oga ilaa intuu qaadan doono laakiin Mareykanka iyo Israa'iil oo waliba waxa la leeyahay wadamada galbeedka oo iyaguna dagaalka ka cararaya niyad jab culus ayaa la weerarayay in uu la soo dirsay madaxweyne Donald Trump oo isaguna markuu warbaahinta la hadlayo hadaladiisu xitaa caafimaadkiisa shaki la gelinayo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu isaguna hadda laba weerinayo labadood ay ismarqsan yihiin waan arki doonaa wararkani wixii ku soo kordhay saaxiibada iyo dimitaan kulma doono nabadgelyo